warqadi rasmiga ahayd ee ka soo baxday mid golaha midowga murashaxiinteedii soo saaray mowqifka ay wixii arrimaha socda ee doorashooyinka iyo dadaalada socda iyo fadhiyada iyo shirarka ka soo baxay annaga nagu aadano midkaas waa rasmiga ah. Waxaan rabaa marka inaan sheego muhiimaddu waxay tahay in annagu aan usoo taagnay muddo dheer in dalkani doorasho rasmi ah oo xor ah oo xalaal oo cadaalad inay ka dhacdo. Doorashadaasi marbay meelay soo taagnayday, maanta meeshaanay joogtaa. Waxa aan diidannahay waxa waaye wuxuu inay cadaadaanan rabnaa. Waxaa soo socda in la garanaayo, ergadayaa soo xulaaya in la garanaayo, cidda ay ergada u taagan tahay matalaysa in la garanaayo, maadaama golaha shacabka la yiri weli Soomaaliya kama ayan bixin 4.5 beelaha ayuu matalaa. In beeluhu ay fursad u helaan si saxa ay ugu tartami karaan kuraastii ee aanay u ekaanin magacaabis, nin magacaabayo qof magacaabay aanay u ekaanin shakiga in laga bixiyaan rabnaa ay cadaato. Oday dhaqan haddii la yidhaahdo oday dhaqan waa magac guud, waa badan yahay, laakiin dadka Soomaaliyeed wax la garanaayo hadda ka hor soo shaqeeyey la og yahay waa 135. Wixii dhintay waa la bedelay, horaa loo bedelay, haddana wixii dhinto kale waa la bedeli doona. Kii isagu diido anigu doorasho ka qayb gelin maa yiraa saa xor ah bedelkiisaa la keenayaa. Laakiin in aanay wuxuu aanay yeelan karin maadaama dad aad u fara badan ay doorashada ay ku mashquulsan yihiin ay gacanta ku hayaan, dadkaas gacanta ku hayaa wax ay siday rabaan u leexleexi karaan inaanu noqon, hadday guddi tahay, hadday dowlad goboleed tahay, waxay leexleexi karaan inay noqon wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada eeganayso oo wixii la isku ogaay maaha waxaan berri ay dhihi karto. Waayo ujeedadeenu marka wuxuu inay cadaadaan ay waadix ahaadaan ayaan rabnaa. Kow, doorashadan waa doorasho dadban dibi u soo dhacday, sidaa bayaan ku cad laba jeero waqti la qabtay, marna 2 bilood la yiri, marna taariikhiya la qabtay ayay dib u soo dhacday. Hadda inaanay dib u sii dhicnaan rabnaa maaha dacwadeenu, maxay dib ugu dhacday maaha, waaba dhacdayba, laakiin haddaan rabnaa inaanay dib u sii dhicin oo la sheego maalin hebelay saas waxaasi dhacayaan, maalintii la sheegana inay dhacaanan rabnaa. Waana dhici kartaa han qabnaa oo asbaab aanay u dhici karin oo waaweyn oo la garanayo. Hadday yimaadiin waaba loo wada joogay, laakiin qorshaha inuu cad yahay oo ay doorashadu waqtigeedii ay ku dhacdo iyadana waa rabnaa. Waxaa intaas dheer, doorashadu waa doorasho dadban, culayska in laga yareeyo, waxa in la fududeeyaan rabnaa, oo aan aad loo cusleynin oo dadka aan lagu dhibin. Dalku duruufo gaar uu ku jiraa, dadka Soomaaliyeed duruufo gaar ay ku jiraan, niman dhib badan oo maxaan ku ra nabadiid ah dalkii muxuu ahaa iyo amnigiisii iyo wixii dhan culaysku ah, annagu inaanan culays kale aanan sii saarin, wax hadda aanan la garanayn qiimaha weyn oo maxaan ku yiraahdaa ay doorashadu kusoo kordhinayaan, laakiin la garanayo culayska ay kusoo kordhinayaan. Dalka doorashada ka dhacaysaahi kuraasta beelaha lagu masalaayo meelaha ay ka dhacayaan waa la wada ogyahay. Meel dad deegaankaas dadka joogay keliya maaha wax codaynayo, deegaano fogfog dadka imaanaya codaynayo, kuwaa la soo qaadayaa diyaarada soo raacayo, deegaanka lagu codaynay aan guryo ku lahayn ee degayo ee muddo ku noolaanayo, waxaasoo dhan waa kharash. Haddana in kharashka lasi dul saaro ma rabno. Baaritaan aan la garanayn, ninkii sharax xildhibaanka ahay ee hore inta loo soo baaray muddo 4 sano xilka soo hayay, haddana maanta maxaa loo sii baaraa oo haddana loo yiraahdo sharux xasaanad ahaa 4 sano xilka soo hayay? Dabcan ka cusub waxaan dhahnay hala baaro, halba abnabo, waa qodob erga 100 qofood ah oo awal baa anagu aan qabnay 100 kan muhiim ma ahayn, laakiin dee ragaa uun inay kala heshiisna waa lagu qoray, maadaama heshiisyada lagu qoray wixii heshiisyada lagu qoray in la aqbalo uun moogiya awalna inay muhiim ahayd umaanaan arkaynin. Haddana waa lasii cusleeyayo ayagii yaa layir baaritaan loo diro, waxa laga baarayana lama yaqaan. Waxaan rabnaa waxa laga baaray in la yaqaano, waxaas qofkii ku cadaato cadayma loo helo dembiilo ah yaan la soo dhaweynin. Maxkamadaha hore uu xukuntay xukunku waa yaalla, waa qoran yahay, waa la garan karaa, dood kama taagnaan karto. Argagixisu fal kulahay maalin hebel uu meel hebel qarxiyey, maalin hebel uu muxuu ahay qof hebel meel hebel ka qayb galay, maalin hebel uu kooxdaas magaceeda ku hadlay, waa la garanaya, waa la sheego. Laakiin in dadka Soomaaliyeed lagu maalin walba ninkii la rabo la diidan yahay in buraash la mariyo
oo la yiraahdo waa argagixis iyo waa muxuu ahay waa dembiilo aan la garanayn xukun dhacay waa waxaan ka hadlayno inta dadka maxkamadaha meelaha qaarkood la tago la yiraahdo hebel maxkamadaha dacwaa ka taalo ma weliba dembiyada sibiilka daynaan ku lahayn ninkan haddii nin yidhaahdo doorashad maa looga reebayaa waxaan u baahannahay waxaana in ay objectif ahaadaan caddaadaan xildhibaanka murashaxa ah ee xildhibaanka kursiga doonanayo ee kursi walba 3-4-5-10 qofood ay u wada socoto muwaadiniinta oo gabdhay wiilalba leh kursigii inay soo doonato waxay mudan tahay yaa waay inay cad yihiinaan rabnaa oo aanu qofka asoon oga magu soo diidi doonaa magu soo ogolaa doonaa asoo lah inuuna meesha soo aadin ee in la diiday hadda ogyahay gurigiisa isku joogo inuu shuruudihii buuxiya hadda ogyahay uu nadiif yahayna kursiga inuu soo doontaan rabnaa dadka soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa annaga midowga murashaxiinta waxaan u taagannahay mar walba oo mabda'iyan aan ugu taagannahay dalkan dimuqraadiyadiisa in la ilaaliyo dadka soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo waxa uu xaqa u leeyahay qofku muwaadinka waxa ay xaqa u leeyihiin jamaaca ahaan marka hadda la cayimay oo la yidhi beel hebel haddii shalay aan soo marnay meel odaga uu wax magacaabo maalintii kale aan soo marnay odagii oo odayaasha kale ee maxaan ku yidhaahdaayey ee kaashanaya beesha ha soo xulaano dadkii si aanu hal qof wixii ugu takrifalin oo sidau rabo aanu uga yeelin qof aamina ma jira nidaam aamina ha jiro nidaamka inaan aamin ka dhigno oo nidaam lagu kalsoonaan karo aan ka dhigno waaye muhiimadda ugu weyn oo aan annagu u taagannahay waana u taagnaanaynaa shalay wixii aan diidnay oo hadday eed kororsiimo hadday eed sharci darro hadday eed qaab darro kale oo maxaan ku yidhahdaaye wax lagu malmarooqayo maantana waa diidaynaa berrina waa diidi doonnaa hadday timaado walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidda ay doorashooyinku wadaan ayagaa mas-uul inay wadaan dood iyo dacwo kama qabo laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay waana sida loo sheegay dhibka annaguna waaye aragnimaan u leenahay soomaaliya doorasho xumaata waaye aragnimaan u leenahay deriskeenna maanta wax ka dhacay dalalka dabeecadaheena leh oo dagaalada sokeeye ka soo baxay oo afghanistan iyo liibiya iyo ciraaq iyo kulli ay ka mid yihiin maanta waxa ka dhacay iyo xaaladda ay ku sugan yihiin oo ay u sababtay doorasho shalay xumaatay doorashada yaan inaga xumaanin horay noogama xumaanin wada ogolaan ku soconnay dadka soomaaliyeed ha loo nuglaado waxaan leenahay golaha waxaan leenahay madashu ha u nugloonaato ha dhegaysato dhawaaqa dadka soomaaliyeed aad iyo aad aad u mahadsantihiin.